goobtan aan joogna waa daahir dubeed dugsiga dhexe waxaa ku galayay saddex fasal dugsiga sare faarax nuur hal fasal oo faarax ka socday iyo dugsiga ballacbane hal fasal oo ka socday sideedaadka iyo daahir dubeed oo hal fasal ka socday dugsiyadii dhexe sideedaadku shalay bay dhammaadeen maanta wax markaa imtixaanka weliba ku yahay berri soo gabagabooyaa dugsiyadii sare imtixaanku si wanaagsan buu noogu bilaabmay insha allah si wanaagsanna wuu noogu dhammaan doonaa maanta oo aynu ku jirno maalintii shanaad imtixaankii shahaadiga ahaa mudane wasiir waxa uu noogu bilaabmay nabadgelyo deganaan xasilooni insha allahu bidbilahi keli waanu inoogu dhammaanayaa dugsigii hoose dhexe shalay buu dhammaaday dugsiga sarena britola haduu la yidhaahdo insha allah bidbilahi kariim wasiir kusoo dhawow gobolkaagii hooyadii halganka maanta waxaan joognaa waa dugsigii daahir dubeed imtixaankuna kolley imtixaankii shahaadigii baa ka socdaa waa maalintii shanaad maalin unbaa inoo hadhay si nabadgelyo lagu socdaa insha allah dhallinyartana waxaan u rajeynaynaa insha allah kuwii ku guulaystay inuu ilaahay ka yeelo kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad oo gobolka ilaahay baa mahadle inuu maalintii shanaad imtixaankii uu inoogu socdo si wanaagsan oo degan oo aada u qurux badan shalay waxa inoo dhammaaday kii dugsiga dhexe oo lix iyo labaatan kun oo arday ay ku gelayeen welina waxaynu wadnaa kii dugsiga sare oo afar iyo toban kun arday ahay ay ku jiraan weli waxaa markaa madaxdii sare ee wasaaradda wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii guud waxaan isu qaybinay gobollada dalka inuu mid waliba ilaa intaa imtixaanku socdo uu gobollo gaara kormeero marka anugu waxaan ku qornaa gobollada galbeedka shanta gobole galbeedka wasiir ku-xigeenkina wuxuu ku qornaa shanta gobole bariga agaasimihii guudna afarta gobole dhexe markaa shantii gobole aan ku qornaa waa kii afraad maanta gobolka hawd xaruntiisa beligubadle ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu sidaa inoogu wado ardayda dugsiga sarena ka baxaysana waynu u ducaynaynaa waanaynu u hambalyeynaynaa waxaanu leenahay marxaladii ku xigtay ee waxbarasho ayaa geli doontaan insha allahu mudane wasiir halkan aynu taaganahay waa dhulkii aanu bixinay aanu siinay wasaaradda waxbarashada waxaana berigii lagu bilaabay laabrerigii laabrerigiina wuxuu ka mid yahay lix iyo labaatankii dhisme ee laga fulinayey wasaaradda waxbarashada miisaaniyadii wasaaradda waxbarashada laga fulinayey aad iyo aadna wasiir waanu kugu mahadnaqaynaa laabrerii waxay ahaayeen afar iyo labaatan dugsi iyo waxay ahaayeen laba laabrerii labada laabrerii waxay ahaayeen kan beligubadley iyo kaselaxley waxaan qabaa labadiiba imika inay dhammaadeen kan isaga aanu taaganahay waa dhammaaday wasiir waxaa u haray uun maxaa dhahday qalabayntii unbaa u harsan dhulkan imika aynu taaganahay kalena waa dhulkii aan ugu talagalnay xarunta gobolka xaruntii waxbarashada aan ugu talagalnay isaguna weeye dhulkaana isagana waad naga guddoomaysaa maadaama oo taagan tahay maanta goobtii mudane wasiir aad baan kaaga mahad celinaynaa booqashada wanaagsan eed wakhtiga fiican weliba aad noogu timiday insha allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaa badan le mudane wasiir inaad noogu qalabayso annaguna waxaan rajaynaynaa wixii ka dhiman inaan isku tagno dowlad hoos ahaan iyo gobol ahaan iyo bulsho ahaanba intaan isku tagno annakuna wixii ka dhiman insha allah inaan ku darsanno aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta fiican iyo sidaa heeganka u ahaydeen subaxii hore u kormeeraysaen imtixaanadii socday iyo guud ahaan shaqada gobolka laibrerigan aynu imika joognaa muddo sanad imika ku siman ama laba sano ku dhowaad waa shan laibrari buu ka mid yahay oo wasaaraddu ay maalgelisay miisaaniyadda laga maalgeliyey markaa ismihi mar haddii inoo dhammaaday qalabkiina dhaqso ayaynu u keenayna haddii ilaahay dhaahdo hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan toddoba dollar oo keliya oo keliya oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyiga Somaliland haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees tayo waa telesom